بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ذي الكيمبا قيارتنا داوتاي كسو لوادا برامش كمداشا شابين له وطدبال لهذا أنو قلا يدوغ بارتين نادك داوتان تلفشك شابين له حرونتا و تيفيق كله هاي مغالا دا عاسمة داي مقدشو أيو إذا كاقي مانيا وعيدين سو ساعتا آلا بحالكان إذا كلا سعودتي سانيقا فاضما عبدو قادر يدوناه عن كسو قادنو مرتكرة قديسان حانا مرتكوا تضبات كان عبد الرحمن محمد علي واه قدومي هادق مدو ذكر قبل كان بنادر ونوح بدن كوي دين دون حالة أمني دق مدى يوحيابي أقب صومي تن يحلق اللو مقعابي دق مدى وذكر إن مركز وقدومية كان نقضه مركور عبد الرحمن كسو لغوتي لفشك الشابي اللو قدومية يبرامش كان با أذن كاقم هاد علينينا فرصة هذا قاليقة هاد نسيسي يولي با أقلان شاد نو أقلاتين المرحلة دق مدى وحكاوي دينو وحربا وحيابي أقب صومي تن يحلق اللو مقعابي دق مدى. بسم الله الرحمن الرحيم أذن أقمهد علينا يا تيفيق الشبيلة فرصة قيمة بدن أو نسيئة أو نقول بحنا حالة الدقمة ده سيدا الله سعطان با الدقمة ده تجير وحانو بقى عبانها مدى سنة ده سنة كاس واحد بدن نوعي نوقب صومان واحد بدن نقرشين إن نوقب صومان نا ولي وان رجين إن نوقب صومان مركي عن قد قلو حيوة إن نوقب صومان مركي عدي عن كبل لو نحرون تدقمة ده تجير كهر لبسنا مكعبستي ذا وحا بابيي عدوغا كومات كومدة صوماليات اوغس وحا صوغالا غاري اسمي دامي وبدو وحا كوردن تاي داد بدان وعاد غالي واح وحا نكوبر براي دامان رسمي هي حارون تدقمة دو واح حالكا بلشي دارير وده جرلوغ شقايا رسمي هي اسمي شهاد دا aad soo marteen oo garoonka ah waxa ka socda dhismo oo aan la dhisin tan iyo markii oo burburka haleeyay si asalqaan ah waxa dhisanaya bulshada reer wada jir maadaama markii horeba ay dhisteen bulshada reer wada jir xilligaas oo ahaa xilligii dawladda dhexe haddana markii laga burburiyo ayaga waxa jecleysteen inay dib u dhistaan waxa socda dhismo aad u qurux badan oo gabagaba ah sidoo kale waxaa inoo qabsoomay inay inoo dhismaan xarun dhallinyaro oo qaybta galbeed inaan ka dhisno degmada Wadajir xarunteeda 7 xafiis iyo hool si la mid ah maadaama ay tahay meeshaan meel bulshada Soomaalida islaam isugu imaanayso waxay lahaa jirtay masaajid masaajidkaasoo qayb ka noqda burburka cadowga ay burburiyeen masaajidkana waa inoo dhisanyay oo waxyaabaha inoo qabsoomay ka mid yahay waxa inoo qabsoomay inaan helno gaari loogu talagalay dhanka wacyigelinta si bulshada fariin kasto oo ku habboon in la gaarsiiyo loogu gaarsiiyo marka kuma soo koobi karno meeshaan waxyaabaha inoo qabsoomay waxaan la dagaalannay cadowgiisa qaybaha kala duwan haddii aan lahaayeen kuwa ugus iyo kuwa ay ku soo gambadaan cadowga ugus oo iska ah burcadeed burcadda qaybo badan ayaan soo qabanay oon u gudbinay xeer ilaalinta lorgi maxkamadda sidoo kale ugus qaybo badan ayagoo nool oo geystay ii sheegay fal dembiyeed gaarsiisan inay naftooda dhaafsiyaan sida looga bartaba qof muwaadin oo waxba galabsan iyo qaybo u dan leh inay dhibaatadaas gaarsiiyaan intaba waan gudbinay qaybo goobta lagu toogtana way jiraan muddo aan hadda ka fogeyn laba isbuuc marka waxyaabo badan oo inoo qabsoomay way jiraan sidoo kale waxa hadda socdo isxilqaan dhanka ka socdo laamigan aada jasiiro oo bulshada maamulka iska kaashanayaan wadadaasoo raf noqota inay dib u habeyn ku sameeyaan walow aysan ku filneyn hadda shaqada laga wado waana rajeynaynaa inaan gaarsiino wada laamiha inaan ka dhigno wata waxayna daba socotaa dhacay waxayna daba socotaa arrintaasi dabcan saad u dhigaysaa dhanka isbeddelka bulshada ee degmadu maamulka inay taa ku wada shaqeynayo wata shacabka iyo maamulka wada shaqeynteeda ka dhaxaysa heer intee laga gaaraysaa boqolkiiba boqol shacabku waa dad u nugul dowladnimada waa dad jecel ii sheeg marka laga reebo dadka ku dhex dhuumaleysanaya shacabka oo marka laga reebo shacabka boqolkiiba boqol waxaan la leenaa xiriir xiriirkaasoo guddoomiyaha ay ku heli karaan ku-xigeenada ay ku heli karaan
وحيلين قدوم واحد والله ما تبلو إلا تمنتري عك وده حيسو وده شقين وحلقة وده شقيا قيب كستو أو خرو مركز دقمد وبهنيا كمدة وسيدا عن حد هوري كوكو شجبة اسمها سعدة وحاسة ماينا يفلونا يا شعبك هير وده جير كان هان كان حسيت تضوضة مركز وحاي نقد حيو شعبك وده شقين بقول كبا بقول وأنا قولها عن شغني أو دقمدو أي جارتي تتكد اللي يقوش أسوا شعب كهرير وذجر وطان دقمدو وذجر مركز لقاها اللايو وحلقوا يقانا ما مانتا لقو حسوستا قوباها قانا عسيق مركز لقاها اللايو سوقا وين سوقا مدينو ما سوق ويهاي دتك انت بدن اي سوقي ماذا وحكو يالو قوبا قانا عسيق فرابدن دبعا عشورا لقا قادا دقمدو عشور تاس سوقا كإماتي يقول عدا دولة هوسة قبل كبرنا درافاتو وحنا وأنا وحياةها ضد كشقي مشاهدك يهرب مرة وقول كبنادر أو قطعي لوفلي عن شو رحص جود هان قول كبنادر لقى قاضو سوق وين قيب كم إذا قول كبنادر واي وحين أكون دعاء ست أوس أقل كدولة ده وطعي وكل دقمة ذي تكتها مدام قدومي هي دقمة ذاتهاي عن شو رتسق أقل كدولة ده هو سوق رعيسة مدام الشعب كدقمة ذو ذجر لقى أرورنيه مجرتا وحقبض دقمد اللوغو سمي شعب كيدابا وحب بضان اللوغو قبطان واجران وح كسيب بضان والسوغين واجران وحا كميد وحيابا اللوغو قبطي تدك متيلا شعب كهير وذجير وحيقاتان مشار مشار كاسو اللوغو طلق لاني وحقو قبطان وحالاقا قربينا وشعب كهير وذجير يردامان تدك اللميد إز بدلا ذا بربرك ودوين كدقمد وذجير مامول كيدا محوك دا معسيا كوذجير هان ساعة عن كسر عن ناشر شركة سو لغو قرشين هاي ديبوليسكا لاميقا جالسيات لاميقا سو قرشيسو هاي وقت كان كهر انو بلاوضو لكن ديبوليسا ايا يميد ديبوليسا نوحا سببو هاي لاميقا والا ديسا ان شاء الله تعالى لكن بيام مارينو وصيدة صيدة لسو عطبا دمان قبل كبنادر اما وذجر meelo badan oo hadii roob yimaado gaar ahaan General Daud qaybta Buulxuugay biyaha aad ay ugu dhib qabaan waxayna si xoogaysteen markii laamiga soo booheer wada jir ee iska xuqabsay ay ku dhisteen la dhisay biyahaas aad u si xoogaysteen mar hadii laamigan la dhiso waxa shaki ku jirin inay biyihi intay ka sii badanayaan marka qorsho sidii biyahaas loo maarey lahaa awgeedii dib ugu dhaceen ii sheegay waqtiga loogu talagalay in laamiga la dhiso marka gobolka banaadir qorshe badan ayaa uga aadan qorshahaas dib u dhiska laamiyada qorshahaas ayaana ay qayb ka tahay xeer wadajir watahay marka laga hadlayo hadda degmada wadajir shacabkeedu inta badan isla canshuurahan daba soconaa gudoomiye waxay sheegaan in ay dhiibaan canshuur laakiin haddana aysan jirin wax cad oo muuqato maanta wax lagu qabanayo maxaa sababi kara cabashada bulshada markasta inay soo laalaabato bulshada inay cabtaan xaq ay u leeyihiin sida dabiiciyana ibnu aadanka markastaba wax uu ka hadlaa baahida u taagan waxay loo qabto waa loo qabtay laakiin baahida u taagan cabashadaas waxay u noqonaysaa maamulkooda xasuusin waxa ay ka cabanayaan talaabo ay ka qaadi doonaan insha Allah waxaa jirtay in barnaamijka bulshada bilaa lagu soo gabagabeeyay degmadaada kohor markuu barnaamijkaas dhamaaday maamulka masku dayay abaabulah ama wacyigelin ah in mar kale bulshada loo qabto barnaamij shacanka soo kala aad ma santa ba su'aal aad iyo muhiim ah duqa magaalada asagoo rabo barnaamijka bulshada bilaan rabaa horta inaan wax yar sharaxaad kaaga siiyo asagoo rabo inuu bulshada fursad u helo si uu u dhageysto baahiyaadkooda ugana jawaabo ayuu wuxuu abaabulay barnaamijka bulshada bila wuxuu ku dhamaaday si guul ah wuxuu helay xogag badan oo waxna uu la socdo waxna ay ka maqnaayeen haddeerna sida la socod sida aad la socotaanba waxaa jiro COVID-19 oo bulshadii hal xakamaya la yiri marka qorshooyin loo baahnaa in bulshada la isugu keeno way jireen laakiin waxaa ka hor yimid maqaadirtan rabbaaniga ah oo ah COVID-19 oo qof kastaba is-xakamaya ah marka insha Allah ta'ala hadii ilaahay naga dulqaado abaabulkaas waa dib ayaa loo bilaabay kaalin intee leeg maamulkan degmada wadajir uu ka leeyahay ka hortagga xoogan ee cudurka safmareenka waxaa socota wacyigelin
guddi heer qaran waa jiraa, guddi heer gobol waa jiraan, guddi hoosaadi heer degmo waa jiraan. Sida aad haddanba kusoo aragtay qeybaha kala duwan ee degmada waxaa socdo wacyigelin ku aadan COVID-19, waxaana rajeynayaa sidii loo gaarsiiyay bulshadan inay ugu dhaqangeli doonto xeer wada jir insha allahu tacaala. waxaan usoo dhadhici doonaa dhanka iyo amniga degmada maxaa iska bedelay. Waxaa ka mid ah horta mar kasto cadowga ummadda Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay oo raadinayaa inuu caqabad taagnaato siday rabtaa u taalo, laakiin waxaa jiro dadaalo annagoo halku dhigi duqa magaalada tiirinayno ahaay beled nabada oo nadiif ah. Waxaa jiro wada shaqeyn dhanka booliska iyo maamulka iyo shacabka ah. waxaa jiro rondoodin joogto ah sida aad la socoto. waxaa jira baaritaanyo lagu baarayo maadaama nafalcaaryada ugus tabar kale waayeen ay marba hooya xunay soo qaateen marba ay si gaateen ha u tuurayaan si looga hortago falalkaas ay maalmahan dambe inagu bilowday. waxaa jira iskaashi degmooyinka iyo booliska iyo bulshada ah. waxaa dhowr habeen ka hor, laba habeen ka hor inoo yimid kormeer guddi wafdi uu hogaaminayo guddoomiye weyaanka amniga iyo siyaasadda. wuxuu fiiriyey sida ay shaqada u socoto, wuxuu indhaindhaeyey baaritaanyo ka socdaan wadajir iyo dhammaan madiino wadajir iyo dharkeynley. waxaan ku tagnay kaxda, waana qeyb ka mid ah isbeddelka la rabo in lagu sameeyo dhammaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada wadajir. isbeddelka aan rabno inay ku sameyno dhanka amniga ah waa sidaas. hadda alxamdulilah xaaladdu wax xasiloon tahay, waana lasii laba jibaari doonaa qorshaha kahortaga amniga. waa tahay isla amnigaasaan ku guda jiraa guddoomiye Cabdiraxmaan, degmada wadajir waxay daris la tahay laba degmo, dabcan sidaan jeclahay waa Dharkeynley iyo Kaxda. degmadu badi sida la wada ogyahay waxaa dhacda in laga sameeyo, in laga tuuro madaaficiye, in laga soo tuuro toos ha lagu weeraro hadii la rabo xalanaha u aadaan. baaritaan intee le'eg baad ku sameyseen inaad ogaataan halka marka hore wax laga soo tuuro idinka? maamulka iyo booliisku samay yihiin kuwa wada shaqeynaba ka dhexaysa? booliiska iyo maamulka aaday wada shaqeeyaan, sidoo kale waxaa wada shaqeeya degmooyinka dariska ah wadajir Dharkeynley, Kaxda, ama Dayniile ee degmooyinka Galbeed. halkii saddex sano ka hor ee degmooyinka ay ku dagaali jireen xuduud meesheedaad soo gashay, maanta waxaa inagooda dhexeysa wada shaqeyn. sida waxaana dhalisay wada shaqeyntaas degmooyinka iyo saaxiibnimada wada shaqeynta heer qaran oo soo bilaabeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. marka xog rasmi ahna waa laga hayaa, qorshihii looga hortagi lahayna waa diyaarsan yahay insha allahu tacaala. waxaadna arki doontaan ama ay arki doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer wadajir, iyadoo lasoo bandhigayo dadka sidiiba ay hore udhac loo bandhigi jiray dadka falalka amni darre isku daya inay sameeyaan, iyadoo loo bandhigayana waa arki doonaan insha allahu tacaala. waa tahay waxa laga yaabaa inay idin saameeyaan xitaa Kaxda iyo Dharkeynley wax laga soo tuuro kale wadajirna ay sidaas ku garaaftaan. waxaa jirtay hadda markii ugu dambeysay in qoys Soomaaliyeed uu wax kusoo gaaray, weliba lasoo tuuray oo degmada wadajir dadka wax kusoo gaareen, qoyskaasi uu gurigooda ugu tagay, madaficda lasoo diray, maamulka ma ka falceliyay oo musku dayay dhibanayaashaas inuu u tago? waa su-aal aad muhiim ah. dhibanayaashii waana loo tegay, waana dhimanta waa loo tegay, oo xaaladda iyo dhibka intuu la gaaraba dad wakiila ka ah oo matalaya maamulka degmada ayaa u tagay, iyo garsoorkii ciidamada qalabka sida xataa qeybay ka ahaayeen imaashadaas wayna dhiman tahay. oo dhibkaas lagu soo arkay jawaabtiisi way dhiman tahay, waana loogu tegi doonaa insha allahu tacaala. waa tahay tan mar kasta way soo laalaabataa oo shir jaraa'id baad ka qabsateen oo taliyihii booliiska halkan buu ku yimaaday degmada lagu qabtay. saadiq john baa qeyb ka ahaa oo taliyihii markaasi guud ee gobolka Banaadir ahaa. marka mar kasta ma waxaad baaqiina ama jawaabtiina noqon doontaan waa laga hortagi doonaa mise waxaad dhici doonto xaqiiqda in bulshada lala wadaago? adoo maasan tahay Faadumo, jawaabtu kuma eka hadal. shir waa la qabtay,
حقيقة أنا قيابة كمية ولا لو ذاك محيي هاي يعني أي شيء كرت الله بدي قفوت أو لصوب بندق هاي كوجودي محيي هاي واسو حي هاي ضد فلان الأمن الدرجة استه ضد سود لي هاي أقص ضد لي هاي وحلاقها هلا شركة دك ماذا نروحها ماذا في دك ماذا لقى صوت ريد دك ماذا درس كذا أمن الدر هو أمن الدر هاي ولا وين كلاك هلا قدوني وكو بس تولد ده وحكوب دي لو يكوب هو بيها تورا واسكو واسكو مت وحوي كل دوين مجرام sida kuwaas loo tus loo hor loogu marqaatay bulshada ayagana bulshada loogu marqaatay deeyo la intee leey at fursadaas sameyn doonta maalin yahay inay la taaganya wata in amniga degmada marka laga hadlayo shacabka iyo booliska degmada wada jir qaabkee ku wadaagaan xogaha degmada iyo dhacdooyinka markaas dhacaya taas waa arrin sir haa ayaga ka dhaceysa laakin maamulka mararka qaar waxa jirta waxyaabo ay la wadaagaan waxyaaba bulshadu waa xariir ka dhaxay kala dhaxay maamulka xariir kala dhaxay booliska waa sababta dhalisay in markasta bal halka ugu badan ee lagu dilo nabadiidka ay naqdaan wada jir haddana siyaabo ay kula xariiraan ma aha siyaabo la wadaagay media laakiin sababta warbixinta bulshada laga helayo sababta ay dhalisay la wadaagi doona insha Allah qaabka kaga hortagteen kooxaha mararka qaar ama burcada sida la sheego oo inta badan amniga ka geysta dhicitaanka dadku inay dhacaan moobeelada iyo tuurada waxaas intee ka dhacaan dhawaan baad soo bandhigteen intee ku dambeeyeen arrimahaas sidii cid kasta oo isku daydo inay amni darro ka shaqeyso waxaa u taagan oo uga mahadcelinayna bulshadana door ayay ku leedahay waxa uu xogahayna la wadaagtaa booliskana wuxuu u taagan yahay ka hortaga iyo ka dabadaga falalka sidaas ah sida aan hore ugu soo bandhignay kuwa mobile qoryaha wax ku dhaco midiida wax ku dhaco nooc kasto oo amni darro lagu sameeyo waxaan u taaganahay inaan cid sameeyneyso soo qabanno sharcigana waafajino sida aan ku hore u waafajinaa kuwa dambe waafajin doona insha Allah ta'ala diin ka wantooga wata adbaduma hasan tahay wax raba gudoomiyeena ku weydino bandowga habeenkii dawladda federaalka Soomaaliya soo roogtay ee looga hortagayo cudurkan sidee baad kala shaqeysaan waa isla falgala booliska iyo maamulka iyo indhaha ama dadka horseedka waa bulshada qaybiisa kala duwan bulshada reer wada jirna sida amarka loo bixiyay u qaateen waan uga mahadcelinaynaa la shaqeynta iyo ka shaqeynta masaalixdooda dad danyar baa ku nool degmada wadajir baahiyo gaarna qaba xogtaas maamulka degmada wadajir soo la socdaa dadkaasi dadka barakacyaasha xaaladooda dadka barakacyaasha oo qorshe xeer degma ah kuma filno waxa uu yaalo qorshe xeer qaran ah qorshahaas ayaana insha Allahu ta'ala guud oo u yaala qaxootiga ayayna qayb ka noqon doonaan qaxootiga heer wada jir mana haysto culays ka bedelan culaysyada kale qaxootiga deegaanka degmooyin kale iyo dalka qaybiisa kala duwan degan culays ka duwan oo haystana ma jiraan laakiin waxaan codsanaynaa maadaama xilli roobaadka lagu jiro COVID-19 oo jiro dhaqaalihii guud ahaan kala xiran yahay dadkii wax haystaba ay xaaladoodu sida la rabay aysan ahayn way dareemi karaan qof marka hore qaxooti ahay oo hooy aan haysan aan shaqo haysan dhibaatada ay sheekayso waa la dareemi karaa gaar ahaan hay-adaha wax gargaaro waxaan u direynaa baaq ku aadan inay kasoo gaaraan qaxootidaas haddii aha lahayd xilli soon waa lagu jiraa waxaa iswaafaqay soon cudurkan iyo xilli roobaad oo intaba ay sheeg roobku waa nimco ilaahay keenay haddana nimcadii dadkii sheegay qeyrka qeyr baa baashay ilaahay laga tuga ilaahu qeyrka qeyr baa baashay niga baad yaa leeyda nimcadaas haddana dadkii oo marka horeba si macluula ku noolaayay dhaxan iyo duruufo kala duwan ee u sababay marka waxaan ka codsanayna hay-adaha wax gargaara inay dib u eegis ku fiiriyaan qaxootiyada dhammaantood gaar ahaan kuwa heer wada jir oo u qabaan maanta baahiyaad nafaqeyn iyo mid baco iyo busto iyo wixii lamid ah marka waxaan ka codsanaynaa inay deeqdaas ay soo gaaraan heer wada jir qaxootiyada waata
وحجر جرتي مرك أمني حقي سلو فيريو إن دجموين كجريها كويالة تركوب الغصمية سلو أجادو حقت دتك دجن دتك كوسكر لي يوحى أيه نكلا شقده سي دجموين والبيك سعتي دجمدو دجر خابي وسعته دجمدو دجر هرتا حاوي على سيستم أي إنتو ضبطن أي كدي وانكشين هين دتك هير ودجر هذا سو حاس على قرش جود أو كأدن إيشي إن هل سيستم لسوق كان دمان هل ده تبس دمان برشة ده كنا القبل كبنادر قرش هاس وها هو جامينا يو جهنت هذا إنه وضد طقع عاصمة مقدسه إن شاء الله تعالى أي جانا قريب كنا قدرنا حتى عند ديوان جلين يحق نقفلن حير وتجروا كهنا واحد كشان شر تضبيط منك دقم قبل كبنادر لو قبتو أقل كدولة دهوسة بعد كوجشان أو دقة عاصمة ده مركزي إن شر قدوميو إن شر كاسي أنت بدن مكلية وحلا إيدين شجعت كوسو قاعدة تان مسه وحلا إيدو كل حساب تما إن قدومي والبوح ودقم دي سوق قبت شر كسي دي سبا كو هدي أمر لديبا هدي أمر كل لديبا وحكا قبصوا ما أنلي سويدين أمر كلابا مدل قبتو وحاجر فكر اسكو بيرسي أو مر رجيس الشو يأس الحساب تم انتبا والله تقع عدي حساب تم كي للي حساب تم كو قولي ستنا والله مهدي عليا عدي كلانا والعن انتا مركا كليا ماهان أمر أمر حدي أوبحو أمر كاس محاكا قبصو مي حساب تم والغا مرمان وهي بقى نطنينا كمتا قرشاه مامل كدق مدو ديجر ودك سن محويه هو ليس شقوق وادم وادمان هذه كده بلشت أكل الدون إنه كشقي هاي وحيها دك ما توجر وحيلا ده هاي وحي فر بدن أي ولا بقدو ميال إن وده شقان عن كده قدو ميكالا ده حسا ما جرت أسأل الحساب تن قدو مي والبا واحدة سادك هو سمادة تقول حساب تن تشق قديس دك ما توجر وحيلا ده عشان وحوت أدو أوين waa kastana waxay leedahay laaman hoos imaado laan kasto waxay leedahay tabeelo tabeelo kasto wuxuu leeyahay 10 tiri waxaana jiro shirar lagu wada tashanayo oo marada gobolka soo baxay la isku gaarsiinayo iyo kowal isku xisaabtamayba waxaana gudoomiyayaasha waxa gudoomiyaha aad u fircoon iyo ku inta ka hooseeyay waxa ka sareeyba xeer wada jir waa dad isku xiran من مامل إلا بوليس وذا شقين جوك تحنا يكاد عيسو واتهاي واحد ارتي انسا لقى نبركي سدن بيت لوان ان لغو قوة قاد فرابدن وذا ديو قوة جوكا هيدي مسؤولين مامل كو قبل كابنادر كاتر سنبا ان قاد كاسي سببوه هل كان كو يمد قاب كيس الله سو قبت سببت او كو يمد واكو تربان والا لو مناي حق لحلا اوي دان لو سو قبت حد درنا waxaan baaq u direynaa in dadka ganacsatada ah ee ka ganacsado muqaddaraadka oo qadka kamid yahay in ay hantidooda aysan iska gelin hadii kale waxay la kulmi doonaan caqab cawaaqib ku aadan amar diidada ay sameeyaan waxay waxa jirtay gawaarida lagu keenay qadkaas dadkii waday inay baxsad ay noqdeen ما jirtaa in gadaal la sugu laabtay oo dadkaasi baad goob lagu sameeyay mise kaliye waxa ay ahayd mid saxafada kaliye loo geysinayay inay maqayeen mise wali waxa socda dabagal dheer oo ku aadan arimahaas ad kasto maxkamad xukunto baad goob ayaa ku maqan waxaan u xil saaran laama amniga gaar ahaan kuwa booliska soo qabashadooda insha Allah taala ayagana waa la soo gacan geli doonaa degmada wadajir waxa leedahay urur haween oo ka shaqeeya iyo guud ahaan ba in haween qaybooda kala gidisana maamulka xogtooda sidoo kale socda haweenkaas haweenka waa laf dhabarta bulshada waa awood kale ah ee dhiirigelinta aan ku shaqeyno waa hooyooyinka iyo maamulka waa dad isku xiran islana shaqeeyo wax badan ay mudnaayeen tabar inoo diidiiso in lagu abaalmariyo way jiraan laakiin waa uga mahadcelinaynaa
الدنيا أغلين وحنو كبرينا إنه إلهي أبال مريو أبال مرين آذنا وحاكم مسلم مد إله إنه إلهي أبال مريو دورك إيكا قاطان دولن مدان عدك قاطت ويكو قابان طيان ديكرا قيبين نحي برامشكينا مدشن شبالا ينكو كود جرنا وحيدة كاقيمانا يا تلفشك شبالا حرنتو تيفيقا كلي هاي مغالادا عاصمة داهم مقلشو سيدان هوري دي كوغوشي قابا مرتيد برامشكو وقودومي هادك مدو ديجر قابا لكان بنادر عبد الرحمن محمد علي ونوح بدن كوي دين يعني حالة دك مدى يسبدل دي ينك أمنيقا دك مدى قيبي قدن بيان سلسو قهنا وحربا سواشو قدن بيسينا كوي ديو فرين تاعت شعب كود ريسو شعب كوهران وقمات علينا سيدان دو اولا شقايا المامل كول كبنادر سيدان كلاوحان كل الدردار ما يعني كفو جيقنا سيدا أي وربحنت أوكينا أنا إلا بجبران مدة كوساليسان عد كستو أو قرشين أيسو إن أي سميسو وحامن قلتكو سيدا سلر مدة وحاجر عذر ومدة أي عالم قدم أنفيي إن أي قاتان فرينت وعي قلنت أي كسعوتو دمد مدجر سيدا اللوغو تلقل سي أي نفتو دا أي وحشة بدبادو أدبادو ما سنتا هذا ما سنتا عبد عيسى الداوي أي دوبيستو ها ومركز برامج كنتو هودك بحية لانك كاميرا دقيب وانك قاتي ظاهر بفرسمين أي فاضم أنا هاي وادين صوصاري هل كان ذيك لسعود سين أي عبد الرحمن محمد علي قدومي هديك مدو ذي جر مرتد برامج كايو ها ومركز يقال خيب قادن أي برامج كلا بدان تادي بقو كل مدونه وعبد الكريم قدومي هاي فاضم وذي الله رمضان الكريم سيدا سينا بدكلو يادنا قدومي شكرا